وأهو يقدم باريس تادر يثبيته ويكس في انكاتير أقوم بالغصن الأولى يهتم باريسا إياه دي جير أذيق لما يهديه وقبته بلشد أي بدارت ود شي هو ضن لن يرضى وحين كاكهة الايمان يان دلكة يدي بالديسة يثبيتها كأيام مانت تنتهب بيري عبد الفتاح أحمد حسين وكوم قاعد يرسملي قيمر كناملة لأني رضى عن كاه بره بالشدة قال سوو يسقو الدائرة أي بدارته ودشه إن انت ماهاء أكبر somaali gemer oo ku sugnaa qurbaha ayaa door biday in soomaaliya uu yimaado si uu tinta kaga beerto hoyiga timabeerista ee dalkee samakaal waxaana maanta u rumoobay rajadiisii ahayd in tinta uu ka beertay isbitaalka samakaal oo maanta u fuliyay timabeeristii uugu yimid qurbaha waa kan isaga oo ka hadlaya howlgalka laga fuliyey madaxiisa wuxuuna isbitaalka samakaal ku ammaanay shaqada adag uu qabtay dhallinyaradu bidaartu ay dishay ayuuna ugu baaqay inay soo gaaraan samakaal si looga xaliyo ciladda ka haysata madaxa waxaa ada ku sugnahay samakaal isbitaalkiisa qeybta tababeerista waa ujeedaan hadaa brshinka ka soo baxay alxamdulla rabilcaalamiin waxaa ku jiraymudo r kahmudd wrsa wa safarkaasodhan gu imaa wax kalamaa inaad samakaal tinta ka ber ma faateen meel aad wanaagsan oo joogaan dhahaatiir aad wanaagsan oo taya leh oo dad badan horana caan ugu beeray maaaamafa marasxaabta aaligawujedaan

oo jeekinka amarayey inaan arko dad badan oo muddo sadex bilood afar bilood shan biloodoo tintooda umuda qof caadia mal tintabeerteenba marka taas madceli il xaggiisa gamadceli samakaal oo ken waxtayale iyo maqaqalabydaaatitymida layaabkale waxae dad badan oo waxaa jiramuqdishobidaar lehbaa jira o laakin ku kalsoon matqaaciz isbitaalada anig oo safar a intaa imaado inaa tinta ugutabeerto waa mid aada looga xumaado marka waxaa leeyaay bidaartaala soo taagnaanina bajaajka ala fuulinin ee tinta beerta asxaabta ana soomana shabella tv muqdisho